curyaankaba agaloma waayina wax ay kan loo yiri ninkii qararay la danay inuu ku cilmi qaata dadka naafada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer ayaa waxay maanta maray la hadlayeen warfidiyanada ay ka warameen xaaladda nololeed ay ku nool yihiin waqti haadirkan waxaanay dadweynahani ay fariin u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo laamaha dawladda kala duwan iyagoo ugu baaqay in la iska xirsaaro dadka naafada isla markaana la taakuleeyo waa kuwan dadkan oo isugu jira hooyooyin waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro xaaladooda duruufeed ee nololeed ka hadlaya marka hadii aanu nahay naafada dadka naafada ee jilicsan ee gobolka Tugdheer waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka codsanayna in wax naloo qabto oo nala eego oo wixii shaqaysan karaya shaqo la siiyo oo wixii baahan ee dhibaataysan wax loo qabto qof uun meesha ku dhow oo baaskeel saaran mooye waa dad wada galgalanaya wada tukubaya wada gurguuranaya weey xaqna waxaan u leenahay inaad hor timaado iminka aanu hadlayno joogno yaanu xaq kuugu leenahay adduunyaduna waa ayaamo yaroo waa ogsihiin ayaamaha mas-uuliyadda asidaan aakhira iyo afkaba ilaashada anigu imika waxaan wadaa markaas shaahaan iska waramo afar wiil oo walaala waan dhalay oynama oo curyaameena marka cid bilaaadan waxba ka saari maayo ilaahay baa curyaanimada u keenay wax waxay gu tarana haday hay'ad tahay hadday madaxweyne tahay hadday bara saabtayna toonamaan aray curyaamiintu kor waxay u dhaaftay shan boqol lix boqol bay kor u dhaaftay hadday indhala yihiin hadday cagala yihiin hadday gacmala yihiin hadday naafa yihiin hadday si kasta yihiin caruurta baraseelka ah caruurta dhulka ku jiifta dadka beerka ku soconaya dadka maalinkan maata xaaladahoodu fog yihiin wax noo qabtay hadduu gobolka Tugdheer yahay aanu ku noolaanu joogno weli maanu arag wixii tabarteeda dowladda Soomaaliland dadkan iyada mas-uulka ah iyada xukunta iyadaa lagala xisaabtamaya wixii ay u qaban karto waa ay u qabataa shaqeeya maanaan arag weli haday hay'adii haday maamulka gobolka Tayba waxaan ku codsanaynaa inuu maamulka gobolku nala shaqeeyo oo dadka jilicsan aad loo eego oo madaxdu ay aad u soo eegto ayaan ku codsanaynaa maamulka gobolka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wa Khalid Bakayle wararka fogaanta raga xorta Star TV Burco